xil dhibaano oo ka socda golaha guurtida Soomaaliland ayaa soo gaaray magaalada Buurama kuwaas oo jeerka socdaalkooda u daaranaa xogogaal noqoshada xaaladda guud ee gobolada Awdal iyo Salal waxaana ay warbixinooyin ka dhageysteen maamulka gobolka Awdal kan degmada Buurama kulan waqti kooban qaatay oo gudida xil dhibaanadu ay la qaateen mas'uuliyiinta gobolka Awdal kadib waxa ay si wada jir ah ula hadleen warbaahinta iyagoo faahfaahin ka bixiyay natiijada kulankooda gudoomiyaha gudida ka socda golaha guurtida Soomaaliland Maxamed Nuur Sugaal ayaa waxa uu sharaxay ujeedada socdaalkooda waxana uu yiri geesta kale waxa iyaguna halkaasi ka hadlay mas'uuliyiinta gobolka Awdal kan degmada Buurama waxana ay Xuseen عبد العزيز ابراهيم عبد الله شبكه عالميه مجال نيوز بورما